daweynta galjaal goob joogana uu ka ahaa waska guud ee beesha galjaal ugaas xuseen ugaas cabdullaahi ugaas maxamed saxab wareysi dheer kadib beeshu waxay kulanka ka soo saartay bayaankan koog beesha waxay si kulul u cambaaraynaysaa duulaanada xiriirka ah ee dowladda soomaaliya ku soo qaaday deegaano ka mid ah dhulka ay beeshu ka degto gobollada jiiraan shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose sida deegaanada kale ah leego madax gisi gamboole daarusalaam show iyo wardhiyaan waxay ciidanka kuwa dowladda sheegtay deegaanadaas ka geysteen dil dhac burburin suuqyo gubid iyo qarxin isbitaal iyo ceelal biyood waxay sidoo kale deegaanka jilyaale ka qafaasheen arday beesha gaaljecel ah goobtoodii waxbarasho ku sugnaa lambar labo beesha gaaljecel waxay u aragtaa duulaankii ay ciidanka dowladda ku soo qaadeen degmada buuqa qable mid ay dowladda ku iclaamisay dagaalkeeda ka dhanka ah beesha gaaljecel lambar saddex beesha gaaljecel waxay caddaynaysaa in beri ka tahay qaybna aysan ka ahayn mashruuca socda ee qandaraaska macawisleyda lambar afar beesha gaaljecel waxay caddaynaysaa in ku dhaqanka shareecada islaamka uu yahay midka nolosha saxda ah ay ku jirto beeshana u haysato amni iyo cadaalad ballaaran lambar shan beesha gaaljecel waxay ugu baaqaysaa shakhsiyaadka beesha ku abtirsada ee ka tirsan dowladda xasan sheekh iyo kuwa u aqaltaagaya dal iyo dibad inaysan hormuud u noqonin duulaan lagu soo qaado dhulalka ay beesha degto gobollada dalka soomaaliya lambar lix beesha gaaljecel waxay soo digaysaa beelaha dariska ah inaysan ku soo xadgudbin deegaanada beesha lambar toddoba beesha gaaljecel waxay ugu digaysaa dowladda soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay xasan sheekh maxamuud duulaan ay mar kale ku soo qaado deegaanada beesha gaaljecel ugu dambayn beesha gaaljecel waxay ugu baaqaysaa ummadda soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan oo aanan lagu kadsoomin shirqoolka socda hubaynta ama hubsiinta qabaa'ilka soomaaliyeed hadafka ubkaas ka dambeeyeen waa in uu ummadda soomaaliyeed dib loogu celiyo shaashameeyadii oo qabiil qabiil ay isku dilaan wabillaahi towfiiq intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beesha gaaljecel ugaas xuseen ugaas cabdullaahi ugaas maxamed oo goobta kelimad ka jeediyey bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi nabiyihi maxamed ibni cabdillahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ma bacd assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu awal ilaaha mahads kale alxamdulilaahi bifadlihi nimooyinkiis faraha badan la siiyey islaam naga dhigay intaa kadib alxamdulilahi ilaahan u mahadcelinaynaa maalmahan waxaan u joognay inaan maaragtay ka wada hadalno xaalad cusub oo nagu soo korortay fahamkeedana nagu cuslaaday ee ka timid dhanka qoladan xasan sheekh odaygu u yahay ee duulaan maaragtay iyo barakicin iyo nooc waliba oo maaragtay ummad aad mooda isirsifaynteeda uu istaagadeeda ah ay wadaano ee halkan kulan maalmo qaatay u joognay kulankeenii waxa ka soo baxay waa bayaanka aad arkayseen marka koowaad ummaddeenna muslimka ah guud ahaan ee soomaaliyeed khaas ahaan beeshaan odaygu ahay waxaan ugu tacsiyeynayaa dhimashadii burburintii dhicii iyo dhibkay u geysteen ciidamadii oo soo diray xasan sheekh maxamuud ee ka dhacday deegaanada faraha badan leh ee ku qoran bayaanka ay ka mid tahay masiirrey ee ugu dambaysay deegaanka aan joogna ee buqa qable ee maaragtay ay ku dileen cabdi axmed hiraale isagoo la jira xoolihiisa habeen saqdhaxa ah markii ay cabsadeen ay baladkii soo geli waayeen ayay bannaanka magaalada ku dileen waxaan leenahay marka dowladda xasan sheekh oo aad moodid in maaragtay qorshaheeda iyo mashruuceeda iyo qandaraaska maanta uu soo qaatayba kaalintii koowaad inuu ka dhigtay in ummadda soomaaliyeed isku baabi'iyo qaas ahaanna beesha gaaljecel taargad ay u tahay oo duulaanka ay ku soo qaadeen muqdisho ay ka soo qaadeen ee intaa soo socdeen ayay maaragtay isbitaalkii indhaha bulshada ahaa ceelashii biyaha ayay baabi'iyeen mar dambe iyo mar horeba dhibkaa maaragtay waa ku soo taragaleen qorshahoodana waa ugu jiri waxaa la yaab leh in maaragtaa duulaanka xasan sheekh aad moodad in lasoo laftiisa lasoo diraba sababtoo waxaa la socday diyaarado qalab caalami ayay wateen xasan sheekh marka waxaan leenahay haddii dalkii gaaljecel ee amniga ahaa ama ummadda soomaaliya amniga ku qabtay amni darro inaad u beddesho aad go'aansatay
دادك أتكسو دولي سنة وادادك أتشيغني سنة دولة دوتا إنت هقان كهديتا إن ما أرك تماهت أباراها جيرا أطوك ستكتي وقال لها يوح بانسيني إقعانا وفي دنيا أغلق السليم كأمرك بحديد يا دادنا مر قال لها أباراها يسهلو قرب بيهي أتكبا بإنيس استارك أتكبا بإنيس كحين إرفاد إبلاي أدوودي سيدي كل نقوم كرتا أمد صوماليا إعاد مدحوين أوتا والسؤال ما ركتي أباهن إلا قد جوابه وها حسيد مدن هقان كدغن كالقيبة كميدو باش كترسن أيا فريما صودري دولة دادي أدرين جواب تهدي وحي نقطي إنو أدوا كو جواب بغان تغنيسي تولان كدل بغان باقب وها كسو عكتي مرلوات إن دولان كسو غادا سيد ديغانك وحان لين نهي مرك أنه الله تبارك وتعالى كاشنين حسن شيقو هداد ديويس أدي دولة دادو نبض هداي إذن دبيس هدو وناك إذن دبايو دادك الدولة دي مدعو شاقاني سنهداد بركة انت هدو كنت شرطين أناقرا وحان كنت شرني نغانا قوان إن شاء الله تعالى إن الديقان لدينا أدو كل دين نبض نأد كل إن شاء الله دولة إراد سببتو أواحد دنبو ونور ديمن وعيتين أو دور هبتبه بجيكتبه كسو بلاو الليغو سوقي دي مالو البقاد موقت عيدة بدا يتاقيني دنب يقشن إبلاي صدرتا وحي تاقيني هين قنبولي مسيري يتاقيني وحي تاقيني هين مدحكس دار السلام يتاقيني شوي إمادين بوغي كسو عدان با إلهي دي كل أرومة دا صوماليتو هان لنا هدي الله لدك علامة يا شباب ما سوقي دا أكو قنع سنيو شباب ليه ما شباب سوقي دا أمارك قنع صد وحا سؤال اسوي دين مدن هدي الشباب لدك علامة يو علاش اسم تالة دا محاك جير وحان لنا يا مركة حسن شيخو أديك الدولة دا هدف أن اس دين موقع دا الاسكو دين وي ولي فرين تيا كو ودنا أصلا وندا ولي باشا قال جال انت أباب السميسي الدولة دا صومالي مقرادة دا أكتك تميسنا لكن هدي سيدان كسي سعوتو إن شاء الله تعالى تاكت هاينا إذا مهدات قرطر ركو سوق شان إذا كنا ودا بيحي ميسان وحان سيدو كان الله هذا كو سياسين تشاكتا باشا كدش كراس تقبيل كماشا كوفا دي وحان لانها قبيل كراس تكوفا دي سان أولا إهايان كراس إهانو أولا ما وقتها هل حاران إه ديك حلالة مدش أولا ما تقسمي إقسامة دي قبيل لما دو قادتين أتسلوك قبتين ما أنت إذا كو ماركتا أفراد ماشي جوغو إنت إغاني دي إدال كيني لغو باب بيئيو لغو دولو جواب تيرنا إيه نقطة أنا قال هذا في حرينينا وريانا لقى حرينا ورد وريان الضوء من أونك وريانا هاي استأنا ما بوح على رها بعد دجاج كأن غلو حلو ضد كل اللي تجيه كوه سياسي تم علينا هدا وأيش أقولنا أمي سوى ما بيري جوك تلا دولة يا بيري جوك تلا علشان بروح تبوق قبل كبلا إلا علو إلا يوم مرت لا يجي جرسي لا يجي جرسي أنت صو على كوجرت مرك اللو حريه يا اللو حريه يا اللي حري كوه سياسي تم عليه سؤال سياس جواب تيرد بالكفي كيرة أو صوفيري دجاج كأن أمان واي أمني أمانا كواي سنة إلهي الدين تيسن كورا غنا وحن آمي سنة الشريعة إلهي تبارك وتعالى وحكا غير إبركة بإني سنجرين سوته الله تبارك وتعالى نور شيء الله عز وجل وحو إلهي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام الدين وحسدوك هل كان فرين أقدريا داد كأن قرب جوكتا وحن لأنه بيشي دولار أياكو سعود بيشي بركعين أياكو سعود بيشي ما أركت إلهي دقاها إلا باب أياكو سعود وادنا مقشار وادنا أركتان داد إذنكو كلاة إذن كلاً إرسلنا إذن كشرف بدنا إذن كأقوم بدنا أي أفر اللي بعثنا سعبره بالوجود الجير جري لاي ورم إذن كذا تكين النبض أي هايستان أي وحبر شذا أي هايستان إلا باب يذكر ده صور قلما هذا ليك لذيم أي دد نما أي دمير نما ذي خجرت قرا الله يأفكين بيشين أقوك هالما إذن كأو حان جني قو بيشين أفي غير الهلا ده قال نده نور نفر كالت إذن كأدن ويبنات هيرك هذا قال جعل إلى أقر جاري واحد يبغى غوامنا شرطي سر إذن مسوي جاري لكن بالما صار صعده وحلقة يابا ملاك أن أقنعه الحكومة كذا هنا أن إذا شجرة هذا تيره غربجوك إلا حرير وسوق يقبروين إلا حرير وسوق إذا كله إلا هذا باش بارك أنت هذا إنك دوال كذا كارنتين ويبنانت ذلك وريج روح بعض نقابين ما أنت وكارنتين قعن أيات قبير كجيشك رتاني خيل هذا إيه أفك درت كود علينا قنت إيجاب جبدي ومدى مسلم كه الصوماليات أن درس كنا هاي أدد نماذج إيه مارك الدين تأينا قدر هاي سبحان لنا دولة دان أنت صوص سنة جرت عبد الله يوسف الله كان أسيوه مقرصار إلا هذا العيد ما لقوا دبوا هذا ما لقوا البدريس خر لي إيه بلايا لو سوق ليه ما أنت نجيب جبيدة دي على جوا يانا اللي دي كوك نكرين أو اللي دي كوك قيانين أو اللي دي كوك قدلانين وحي أيق التبر وياه شباب أيق التبر وياه عيدا كان ديار ذي كان ويكري وياه قبائل كسوة مالية الدنت هذا الدلك هذا نعرف إن بده كويس إلا بركة عيب هكودك بينا لنا أنا قاس أهان بيش أنا ذي كان وحن أمره سعد الله قبل الله حالته وحالة دقال دولده ما أركت ندا ندا ويديد نما وراك هذا ما أركت جارني ورك هذا ما جار نيو اللي بو قفل وقبيلك كذا شيو
دولانك نيوالبوك مركو كسو أقمريو هوب كيس على إسكال الدلو ميلو بطكو أركتان فيراه كورفت سببتا وحو أسعوده وإلميهين يحاسس كينا يا مارتي خيرات كينا يديغان كينا براك عيب وإن نفجع ليهين وحن ليه إن شاء الله تعالى باشا برك قديد دا إيضا وريقو قاتو كوا مارتي كوكتسون منصب كباشا شاكتو أنك ورقبنا هادا إني كشغلات فراه كلو جيران وحن لينا كوا أنتوب أو كهر هادي آد كهري ويسان إن شاء الله تعالى annaga idinka ayaa noo taala inta ay hadalkii ku soo koobaya hada wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa sidoo kale halkaas ka hadlay odayaasha dhaqanka beesha galjeel alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala amri dunya wa din wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd maashan waxa isku yimid beelweynta galjeel dhaqankeedo oo horseed u yahay ogaaskeedo ogaas xuseen ogaas abdullahi ugaas maxamed iyo nabadoonyaha beesha galjeel dhamaan bayaanka halkan ka soo baxay oo naga soo baxay oo ka soo baxay beesha galjeel waa mid galjeel oo dhan as wada qabo shirkaadna lagu dhigay gobolka Hiiraan galjeel sidii ragii hore u sheegay wuxuu degaa dalka Soomaaliya wuxuu ka degaa diris leeyahay qabaailo badan waxaadna degaa gobollo badan oo todoba gobol ka mid tahay sida gobolka Hiiraan shabeelooyinka jubooyinka baay bakool ilaa binaadir bayaanka halkan beesha galjeel ka soo baxay naga soo baxay waxa waa inaan dadku xad gudbin diris aan ku xad gudbin dawladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh qarsaadku u yahay aan ku xad gudbin laakiin xad gudubka Xasan Sheekh dawladdiisa aynu wahayso Xasan Sheekh oo waxaan ku sheegaynaa mar horta nin Soomaaliya tahay waxaadna ku dhalatay si aan taariikhdeeda ahay Hiiraan degmada Jalalaqsi koruntada dis galjeel wax ku dhimay oo cuqdad ay kugu jirto sheego waayo runtii magaalo laga raaco madaxweynaha ka dambeeyay madaxweynihii ka dambeeyay beesha galjeel waxa uma dhimin waa ninkii hadda oo kursiga adiga ood ka qaaday madaxweynenimadaadii horena siday raggii hore u sheegeen waxaad noo ogeysatay Ethiopian New Birds gobollaha galjeelad ku soo duushay sida buuq aqbale ceel cali dhibaato badan ay ka geysteen haddii korintaadan wax ku dhinay cadayso waxaan ku sheegaa beelweynta galjeel macawisley waa ka soo horjeednaa hadda ka bacdi iyo dhibkii 30 sano la soo maray inaan u laabanno dirisaan leenahay macawisley isbaaray dhiganay baawurta ay dhacay gabdhahay kufsanay guryahay dhacay dukaamanka inaan u laabanno ilaahay noo maceliyo raalli kama ihin beelweynta galjeel dhaqankeeda haddaa is warsadeen waxaa u soo baxday anaga macawisley biryaanka nahay haku ka hadoomina dowladda horta intaasaan leeyahay waxaan u sheegaynaa nimanka beesha galjeel u dhashay saraakiisha xildhibaanyaha ah oo hadda daahir Sheikh Amin Jasaw adigiisa horta ninka Sheikh Amin aa la dhihi jiray daahir Sheikh Amin Jasaw waaye daahir oo waxaan ku sheegaynaa haddii hadda baladweyne aad u fadhiso inaad macawisley aruuriso ood meesha galjeel xilligan la joogo abaar baa la soo maray shan sana waddankanas abaar ahay soomaalida dhan waa ogtahay aad ku gumaado waxa waaye tala kaa maqan waayo galjeel weynena waa ka tashtay kaama yeelin kuwa saraakiisha eh ama xildhibaanyaha kaloo joogo meesha la yihahda degmada Buule Burde ayagana waa la soconaa inay abaabulkaas hayaan kuwo kale waxay fadhiyaan wallanweyn waa la soconaa annaga xuddoo dhan waa u jeednaa waana ognahay dhegna waa qabnaa dhaayna waa u jeednaa hanagu ka hadoomina beeshad ka dhalateen beeshan waa degan tahay deegaanka ay degan tahay beesha galjeel meel kasta colaad kama jirto qabaa'il culkiisa ma rabno macawisley ma rabno dad islaam ahan nahay dhaqan leh dantooda iyo duydooda bursanaayo ciddii nagu soo xid gudubtane annaga waxaan ka tashanoo bayaankan maanta ugu soo saarnay inaan u jiifaynin ciddiina haysaninne annaga ku mixid gudbayno qabaa'ilahan deriska nahay beeshan galjeel waa la siqaanaa soddon sana ay dowladaan aheeda dowladdii maxamed siyaad barre markay dhacday wixii ka bacdi burbur baa la soo maray meel hadda galjeel asgoon u leeyahay meelana la leeyahay dagaalo ka dhaceen oo nin walba maalintiisa la hirtamay waa jirtay laakiin galjeel meel asgoon u leey ama degmo ama tuulooyin qabaa'il ina ka qabsaday ku dhaqmay nama soo marin qabaa'ilahan deris kala nahay annaga waxaan idin kugu baaqaynaa nabad caafimaad wanaag walaalnimo ciddii diidane oo soo haqal taagtane waxay ogaanay galjeel ilaahay baa dad ka dhigay duunya siiyey hubna u dhiibay in loo jiifaynin oon iska dhicin doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillah alxamdulilah shirweynahan loo fadhiyo ay u fadhiso beesha galjeel ee wada tashiga iyo masaalaxada galjeel iyo danaha galjeel looga hadlaayo galjeel waa qabiil ballaaran waa cid aad u baaxad weyn
qabaa'ilada soomaaliyeed ay yaqaaniin ee ciddii taqaano waaba taqaanaa ciddaan aqaaniinna la bari maayo. Taas markaan intaas ugu gudbo, dowladda soomaaliya waa hore dhibaatooyin ay noo daysatay, hanti ay naga baabi'isay, fariinaana u dirnay waa u sheegnay. Waxaan ku dhahnay hantidaasaad naga baabi'iseen, isbitaalkaasaad naga gubteen, hooyada looga umulsiinahay, aabbaha waayeelka lagu daaweynahay, ceelkaas oo reer guuraagi iyo dadka magaalada ay ka biicabayaanaad naga baabi'iseen, jawaabaan idinka rabnaa. Meeshaan wax kale ka filaynay jawaabti waxay noqotay duulan, duulan biyo kama dhibcaan ah oo fariintaad ii soo fartay jawaabteeda waa taasaa ah. Ilaahay baa ku mahadsan, duulanka ay soo qaadeenne kuma nasanine, waagay soo baxayeen ayagoo ka tabar yaray baxeen, ayagoo dooro la qoy ka liito ayay jidka qaadeen. Waxaan leenahay daandaansiga dowladda ay nagu hayso iyo dulmiga ay naga waddo ha naga deeyso. Dulmi ma oggolaanayno, horena waa ugu hadalnay, haddana waa u sheegaynaa. Hadday warka ayna qaadan waayaan ama ay dhagaysan waayaan ama ay aqbali waayaanne, hadda waxay nagala kulmayaan cid walba waa dareemaysaa. Baryo ma jirto, mana la istuugaayo. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa dadka u dhashay beesha Gaaljecel ee ka tirsan dowladda ee la leeyahay kaaliyo xoogaa qaata ee dalkiina soo baabi'iyo, idiima anfacayso. Danni idinkuma jirto. Inaad guri Gaaljecel gubtaan ama ceel Gaaljecel aad duugtaanne wax masaalaxo oo idinku jiro ma lahan. Waxaan leenahay joogo, arrinkaa ka fiirsado. Ragga hadda lagu soo guraya magaalada Beledweyne ee la raadinaya dhibaatada iyo mashaakilka beesha Gaaljecel, waxaan aqbalayna ma ahan, mana idinka dhagaysanayno, haddaad nagu soo duushaanne ma idin daynayno. Arrinkaa ka fiirsado. Haddii daruufo lacag la'aaneed ay idiin geysay oo shilin ladiin siiya dalkaayna inaad u baabi'isaan aad rabtaan, meesha baahi hadda idinku haysa iskaga soo taga, annaga xoola idiin siinayne. Ma ogtahay 10 kun ama 5 kun oo doolar qaadee Gaaljecel soo baabi'i kuma anficayso. Haddaad nagu layn lahayd 5 kun ama 10 kun, annagaa geel kuu duduweyne meesha gaajida ay kuguhaysa ka soo tagano imow. Haddaad yeeli waysaan oo warka dowladda ay dabada ka soo riixaysa aad qaadataan, waxaa wallaahi iyo billaahi itallaahi nagu ah inaan naf iyo maal idinka daba dhiganaynin, dhagtana dhiiggaan idin darayn. Waa digniin qaato. Gurigaynaan idinka qaxaynin, geelaynaan idinka cararaynin, ceelkaynaan idinkaga tegaynin, meel aan aadayna ma jirto, waan iskii celinaynaa. Qabaa'ilada diriska aannahay ee gadaa laga soo riixayo ee la leeyahay Gaaljecel dhulkiisa dad kalaa joogo, annaga cid dowladda dagaalamana dhahuhaysa ma jirto. Qabaa'ilada waxaan fariin halkaa ugu diraynaa, dirisaannahay xaduudyo badanaan leenahay, naga joogo, naga daaya farafaraynta aad nagu haysaan, xoolo nuskuhayma darsano, ceel nagama dhexeeyo, naga joogo. Haddaad diiddaan wiil kasta oo la soo diro waa wiil qabaa'il, waan iska celinaynaa. Taa ka dhulkaayna ka mid ahna lagma soo saari karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allaahu wasalama calaa nabiyina muxamed tawfiiq allahna waafajiy. Walaaliyaal, sidii raggii iga horreyba ay sheegeen, shirkan muddada socday, aan joogna maanta gabagabadiiso, ayna ka soo saarnay bayaankii hore loo akhriyey beesha Gaaljecel. Soomaalidana ay taqaano dhibaato qabatay, ay iskiigu yimaadeen dhowr gobol, nabadoonnadii iyo ogaaskii dhammaan cuqaashi. Marka ugu horreysa waxaan la hadlaynaa Soomaali weyn. Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay waa wareey, waayaal qolof laa yimid. Maanta meeshay naga taagan tahay maan arag, ma maqal dowlad shacabkeeda ku duuleyso, ka burburinayso arrimaha bulshada wixii loogu talagalay oy kow ku yihiin caafimaadka iyo biyaha, oo ku duuleyso, ka baabi'inayso, ma aan maqlin, maanan arkin. Dowladdii siyaad barre ilaa hadda waxay isbabadalayaan soo joognay. Intii ka horreysayna taariikhan ku haynaa Soomaali weynay dhibaatadaasaana qabatay, madlumiinaanahay waana la dulmay, dowladdii soomaaliyeeday Soomaaliya u dhammeedaa nagula dulmay, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Garguurte ayaana dulmay, xildhibaanadiisaana dulmay, wasiiradiisaana dulmay, ciidamadiisaana dulmay, diyaaradihii Mareykanka noola adeegsaday dad bay naga laayeen, xoolay naga laayeen, ceelashaas aan sheegnay iyo isbitaalkaas annaga aan dhisanayay naga burburiyeen, wax noola reebtay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo badbaadiyeen, noo badbaasan waxay noo badbaadiyeen haab yaratee ma jiraan. Deegaan iyo duunyo iyo dadba waa nagala dagaalameen. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh dowladdaasaa nagu qabatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan markhaati gelinaynaa oon jawaab u ka sugaynaa, ma dhicin sidaayna kula dowladda Soomaaliya cidii ku duushay, ma maqalin haddana oo Soomaaliya kamid ah. Deegaan in ku duuleen
قبيل أي كدولين دكسيجي كوي اللي ماشي ليه هذا جليا لعروتي كوتين دورسنا عين ودوكتين سوقيدي أي نجا بابي أنا نجا حرين ودوكتين أمكانيات كي أمد الصومالية شعب جاد يكون نالان لهذا النجا لدة قالت الدولة الصومالية أمد الصومالية مرقة تأييد وكاء وعن مرلوات ومرقات جلنا مرسدحات ومرقات جلنا هنا قبيل كغير قال جعل وحمل كمد الصومالية محي أوكعين محي أدق على ميان محي أقايلنيان هدينا الدين لها ولا ليالو وحسن نقول قبتي يا لو قبتون هذي للهين صومالي هدي الله قشيق عدنا الله بيسو عدنا قهر رئيس ما بجرته مسوين ما نؤملينين إذا ما دي كسوق عي ماشلير هذا حمر كسوق بحي بلد دوغلة كسوق بحي جوهر إيه أنت سوق قبيل صومري أنكم بينو بربوريان سند ملة سند الله بعد ملة شبل هوسة شبل ذا دحه هيران سدة عاص قبل أنت كدقنا هي الدولان كويين أنت سدة عاص قبل عرب كأن كل رفتي أن كدقنا الدولان كويين قبل هدي موجين قبل خلاكم مقيين واديدني أنا سدة أن أهرن واديدني أنا سيد جسنا واسكاد عينينا قالن يويل كان يدعان كاين الله سبحانه وتعالى نو كاشين واسكاد عينينا الدولة حس شيقو فرماجا كهوري دبات نقوم قوانين وصومال جاركا ركلا كهوري دبات صومال جاركا نقوم قوانين حس الشيء الله ودي مرو صن نقد دباتوي نجار ونوقفتي أمد الصومال عند مرقاتها كن نقطة بيش قال جعلنا مال جوك تدل يدبت مرقاتها كن نقطة دبات ناس بحد وين أو أمد اللي قال دجال لما يرمي بالشدة أو اللي قال دجال لما يوحبر الشدي أو اللي قال دجال لما يعافماتك أو اللي قال دجال لما يبيه أو اللي قال دجال لما يمعلي رياضي daqashadi xoolaha deegaanka xoolaha idaaq lahayn oo dhan cadaw iyo diyaarada lagu soo kiciyay dal ee dibadda joog galjiclo hordaayo maqal dibataas beeshiina lagu haya todobada gobol oo Soomaali ka degna lagu haya wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.